runtii sharaf bay tahay caawa munaasabadan dhiirigelinta iyo abaalmarinta xalwadeenada kartida badan ee bahda daljir 17 sano ka hor inay ahayd baan filayaa markii daljir udubka loo muday dadkii nasiibka u lahaa ma xaadirka waan ka mid ahaa saldhigoodii horeeyay ee gaalkacyo inkastoo iyaduna xusuus ay tahay dadkii maalintaa joogay ee asaaskeeda ka mid ahaa in qaar ka mid ah ay naga hooseeyaan allahu naxariisto oo gaasimihii u horreeyay uu ka mid yahay saaxiibkay ahaa oo dadkii saxaafadana isla soo bilownay ka mid ahaa 93-dii marka waa guul dadka gaadhay ay runtii farag ku tirsi yihiin ama xarumaha warbaahinta oo ilaa iyo xilligaa jiray xarumo kooban baa 17 sano horteed yacni inay weli socdaan oo shaqaynayaan iyada lafteeda howlkarnimadii muujinaysaa daljir aada baan xogaal u ahay dadka la shaqeeyaan ka mid ahay oo si gaara ula shaqeeya maaragtay arrimaha la xidhiidha horumarintooda iyo xagga tayeynta barnaamijyadooda marka runtii waan arrinaan ogahay haddaan idhaahdo waa dad aan odhan karo waxa weeye halgamayaal weeyaan runtii halgamayaal bulsho weeye inaan aqoonsanno u baahan mararka qaarkood waxaa iska dhaca maaragtay caqabada iyo kufaakac baal dhaca markay dhacaan oo kale waxay u baahan tahay inaanu cudur daararo oo maaragtay waqtiga adag iyo dadaalka faraha badan oo jira runtii iyo waxa wanaagsan ay soo gudbiyaan in wixii ka dhaca maaragtay aan ugu cudur daararo waxaan ka shaqeeyaa runtii hadda aan kala shaqeeyaa mashaariic ay wadaan maaragtay hay-ada ay wadaan dadka tuulooyinka iyo socodka ku jiraan intaa mar aan tago maaragtay ama Kismaayo aan tago aan tago maaragtay Bay haddaan tago Bari haddaan tago Sanaag haddaan tago had iyo jeer asxaabta daljir oo shaqeynaya ayaan la kulmaa marka waan idinku dhiirigelinayaa waan ku faraxsanahay aad baan u mahadsantihiin waxaan idin rajaynayaa inaad maaragtay sii socotaan waad mahadsantihiin Salaam Bank wuxuu ku fududeynayaa adeegsiga kaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga hadaba macmiil si aad si fudud ugu isticmaasho adeegan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso afar gees geli macluumaad sida magac ama faahfaahin ugu dambeyn geli lambar sireedka sahalkaaga sidoo kale macmiil si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo garaac xidig 887 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga afar gees geli macluumaad sida magac ama faahfaahin ugu dambeyn geli lambar sireedka sahalkaaga akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar Salaam Bank